زمن جميل كان فيه سمونا كانت. markaan akhriyay quraanka waxay ahayd mid ka jawaabay dhammaan su'aalahayga. markaan akhriyay waxaan aqoonsaday kan inuu ka yimid Allah subhanahu wa ta'ala. xaqiiqatan waxaa jiro nabiy far badan farqooyin badan oo Bible-ka ka mid ah taasoo ka hadlayaan imaanshaha nabiga sallallahu alayhi wasallam. taasina waa cugsi adag. waxaa jiro laba buug oo Kirishtaanka ah. Injiil ma ahan, waa buugaag kale oo Revelation-ka, waana buugaag caan ah xaqiiqatan. waxay ka hadlayaan sida nambarka 666 iyo waxyaabo fara badan oo sidoo kale waxay ka hadlayaan meesha wax ka furmaya xaashka isku laaban markaasoo malaa'igta ku leedahay akhri. ninka wuxuu leeyahay ma akhri karo. markaan ka akhriyay siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam markii godka uu qaar Hiraa uu Jibriil alayhi salaam ugu yimid oo ku dhahay akhri ma akhri karo. taasi waxay ahayd mid aad aan u la yaabay, mid aad ii cajab gelisay ahayd, aad aan u la yaabay. sheekha nabiga sallallahu alayhi wasallam ka ahayd sabab ah garashada xaqqa islaamka arrinkan quraanka managela. waxaa jirto aayad quraanka ku jirto taa micnaheedu tahay kuwa kitaabka la siiyay ahlul kitaab loo jeeda way ku garanayaan sida ay caruurtooda u garanayaan in aad tahay rasuulka Allah subhanahu wa ta'ala. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. hadday ku laabtaan xaqiiqda ay garanayaan. markaan akhriyay nabiga sallallahu alayhi wasallam noloshiisa waxaan akhriyay laba shay. markaan akhriyay quraanka waxaan xaqiiqsaday inuu Allah subhanahu wa ta'ala ka yimid. sidaas la mid ah waxaan akhriyay siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam. markaan siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam akhriyay waxaan ogaaday boqolkiiba farqada Bible-ka inay isku mid yihiin. cunugayga marka loo fiiriyo ina aniga dhalay waxaa boqolkiiba huwa nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu ka yimid Allah subhanahu wa ta'ala. markuu qofka Bible-ka u barto si qoto dheer oo akhriyo siirada rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu garanayaa inuu Allah subhanahu wa ta'ala uu ka yimid anoo adkeena dabiicadiisa iyo fariinta la soo diray. وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.